dhagaystana dhismaha 57 dabaq ee Dubai Tower la yiraahdo ayaa dabka kacay, qiiq iyo olol ayaana samada ku baxay iyada oo waxyaabaha ka soo dhacay daartaasi ay dhulka daadsanaayeen. Kooxaha dabka damiyana ay la dagaalamayeen si ay ku damin lahaayeen dabkaasi. Ma aan markii ugu horreysay dhismooyinka dhaadheer ee magaalada Dubai ay dab qabsadaan. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan noo hayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo istuudiyo ila fadhiya. Cabdinuur Cusmaan, waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda saraakiisha dowladdu ma aanay sheegin wax khasaara oo dhaawac iyo dhimasho oo dhacay iyo weliba sababtii dabkan uu ku dhashay. Dabkaani baaba iyo burburkaas uu geystay dhismihii maahane khasaare kalama geysan, waxaana uu ka kacay dhisma dheer oo 75 dabaq ah oo dad uu degan yahay. Waxa uu ku yaalaa degmada dadka ladan oo taajiriinta ay degan yihiin oo liidahda Marina, oo guryahooda cusub iyo sida dhismayaasha iyo qaabkay u dhisan yihiin ay aad qaali u yihiin. Dabku waxa uu ka bilowday qaybaha ugu sarreeya dhismahaasi 75 dabaqa, wuxuuna ku fiday kuwa ka hooseeya. Dhinacyada dhismahana waxaa la arkayay iyagoo gubanaya iyo dhismayaal kale oo u dhowdhow, waxaana dadku ay ka kala cararayeen dhulka hoose jooga burburka iyo jajabka kor ka soo dhacayay. Dabeetana waxaa si xoog leh u yimid oo meel kasta isaga yimid kooxihii dabdamiska oo arrinta xoog u galay dadkana kala hagayay. Dhowr jeer ayay tan oo kale dhacday. Bishii March waxa uu dabka kacay dabaq la deganaa oo isna Imaaraadka ku yaalla. Sanadka cusub markii loo dabaaldegayana Dubai hotel ku yaalla ayaa gubtay. Bishii February ee kal hore dhismo kale oo dheer oo Dubai ku yaalla la degan yahay oo 80 dabaq ahaa ayaa isna dabka kacay. November 2012 kaasoo kale ayaa dhismo 34 dabaqa dab u qabsaday oo khasaare xoog leh uu gaaray. Waxaase dowladda Imaaraadka Carabta markii ay aragtay dhibaatooyinkaasi iyo sida casriga ah ee waddanku uu dardarta xoog leh uu horumarayo ay khasab ka dhigtay oo kaga dhigtay shirkadihii dhismaha ee guryaha iyo dhismayaasha cusub in ay geliyaan aladaha dabka iska xajin karaya oo haddii xataa ay burburaanna khasaaraha ay geysan karaan uu yaryahay oo maanta meelo badan oo casri ee dunida ah ku yaala sida Jabaanka oo kale. Waa tahay waa dhismayaashaasi cusub, laakiin amarkaasna waxaa laga rabay dhismayaashii hore maadaama kulligood aan la dumin karnayn. Marka dabcan dabkan iminka u dambeeyey Dubai wixii ka yimaada waa ogaan doonaa. Cismaan mahadsan adiga mudan. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu kaasi